guddida dugsigaasi ee degmada qurulugud maamulaha dugsigaasi cabdillaahi cabdideere iyo haldoorka deegaanka ayaa ka deeriyay xaaladda uu ku sugan yahay dugsigii sare ee degmada qurulugud waxaanay baaq u direen siyaasiinta qurbo joogta iyo cid kasto gacan ka geysan karta dugsigaasi oo maanta u dhow in uu xidmo waxaanay arabka ku dhufteen masuuliyiin ka soo qayb qaatay 9 sano ee uu furnaa dugsigaasi waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi saaka waxaan joognaa dugsigii sare ee degmada qurulugud aan dugsiga loo yaqaano Muuse Lule waa dugsigii uu dhisay Cabdalle dugsigaasi wuxuu shaqeynayay muddo gaadha 10 sano ama 9 sanadood anigu waxaan ahay gudoomiyihii gudida waxbarashada waalidiinta 9 sano ama 10 sano uu shaqeynayay sanad walba wax dhaqaalaha aanu ku wadnay inta badan waxa bixinayay mar ay jahliyadu bixiso dibaduhu oo jaamacays iyo Ibraahim Dhimbiil ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Cabdalle Muuse ee iskuulka dhisay aanan ilaawu karayn oo ay ka qaateen qayb number 1 waxaan noo raacay qaabka markii dambe uu isii soo taagay qaabkii haddana uu furmay waxa jiray mar uu noo sanadan uu naga bixiyay ninka la yiraahdo Xirsi Haaji Xasan Ilaahay ajri iyo xasanad ha ka siiye sanadkii xigay waxa naga bixiyay Maxamuud Haashi sanadkan u dambeeyay markii uu isxiray waxa naga bixiyay Maxamed Kaahin Axmed Ilaahay dambigiisa ha dhaafo waxa jirtay sanada ay ganacsatada reer Burco iyo reer Hargeysa naga bixinayeen deegaanku oo iskuulka sanad walba ay furayeen way iskuulkaygu ka hawl badan yahay iskuulada kale wuxuu uga hawl badan yahay macallimiinta waxa looga keenaa boorami ayaa laga keenaa macallinka ugu yar wuxuu qaataa lacag $500 marka boorama laga keeno macallinkii ee la keeno qurulugud lacagta uu noogu shaqeeyaa waa $500 marka waxaanu macallimiinta u doonanaa boorami waxaan markaa aanan ilaawu karayn oo iyaguna door ka qaatay ninka la yiraahdo Nuur Ducaale Ilays iyo ninka la yiraahdo Cabdi Jibriil Beder oo iyaguna aad iyo aad qayb libaax uga qaatay waqtiyada qaar oo ciriiri galay waxaanan ilaawayn nimankii intaaba isku xidhay ee intaaba dhaqaalaha ka guurayay oo ahaa ninka leeyahay Yuusuf Ilkacase iyo ninka la yiraahdo Faarax Faarax Jaqle la yiraahdo oo iyaguna ka qaatay doorka ururinta iyo isku xidhka dadka haddii jahliyadda tahay iyo haddii ganacsatada tahay iyo haddii siyaasiyiinta tahayba ma ilaawu karayo ninka leeyahay isna aadan Raangis oo aad iyo aad iyo aad iskuulka noogla soo shaqeeyay oo qayb libaax ka qaatay waxaan u sheegayaa hadaba maanta oo aan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan og oo aan ogeysiinayaa ganacsatada deegaanka qurulugud degmada qurulugud waxaan ogeysiinayaa jahliyadda degmada qurulugud u dhalatay waxaan u sheegayaa saaka subaxba waa subaxdiidi saaka iskuulkii inuu marayo halkii ugu dambeeyay oo uu isxiray dhaqaale maanta aan ugu noqonayno waalidiintiina ma jirto wadankii iyadoo abaara ka dhiceen ayaa haddana mid gaar noo ah abaar iyo colaad gaar noo ah na qabsatay sanadkan dadka ceelkana biyo ma gelin dadkiina uu kala guuray sanad dugsiyeedkana waxaan noo hadhay waad garanaysaan xilligaan ku jirnay taymkaan ku jirnay inta ka hadhay iskuulka furitaankiisii waad garanaysaan maanta wuxuu u baahan yahay raqba waa ku rageeday ragii maanta u kici lahaa ee sanadka maanta iskuulkii noo fur lahaa haddii jahliyad yihiin haddii ganacsato yihiin haddii siyaasiyiin yihiin haddii waxgarad yihiin haddii culimo yihiin haddii wasaaradda waxbarashada tahay iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland codsiga maanta waxaan u diraynaa cid kasta oo danaynaysa iskuulka waxaan leeyahay sanadba sanad leh sanadka maanta waa sanadku ciriiriga naga galay waa sanadku noogu adkaa waa sanadkan cid aanu ku hiilo iyo cid aanu maanta ula heersano aanu garan weynay ama aanu ku dhici weynay iskuulka isaga ahi wuxuu soo dhisnaa muddo markaa waxa weeye uu soo shaqeynayay 9 sanadood ayuu soo shaqeynayay intaana markaa waxa weeye si wanaagsan ayuu u shaqeynayay inta uu shaqeynayay waxa ka qayb qaadanayay sanad walba dadka la soo sheegay madaxda markaa Soomaaliland kamida waxa weeye jaaliyada kamida ganacsatada leh waxa weeyaan markaa maaratay dadkaas uu la soo xusay mudanigii hore uu xusay Cawil ayaa soo shaqeeyaa markaa soo waday 9 sanadood sanadkan u dambeeyay markaa maartay la soo sheegay waxa markaa maartay waday oo wax way ka saaray Maxamed Kaahin ayaa markaa waartii ka saaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka saaray sanadkan u dambeeyay
dhamaan inta ka soo qayb qaadatay waxa weeye la soo xusay haday tahay jaaliyada Soomaaliland ay maartay deegaanka ay tahay haday ganacsatada deegaanka tahay ama magacyada kala duwan leh haday marka maartay madaxdi marka maartay Soomaaliland ee waxa weeye uu kamid ahaa marka maartay ninka leeyahay Xirsi Xasan Jacali iyo marka waxa weeye ninka leeyahay marka waxa weeyaan Maxamed Kaahin iyo marka waxa weeyaan madaxda marka kala duwan ay kamid ahaayeen jaaladu kamid ahayd ganacsatada marka maartay Nuur Ducaale iyo marka waxa weeyaan ninka leeyahay Cabdi Jibriil ay kamid ahaayeen raggii markaa isku xulka ka shaqeynayay markaa ilka casay iyo markaa faarax jaqal ayaa kamid ahaayeen jaaxiis raagis inta la soo sheegay waa u mahadcelinayna inaana waxaan uga baryayna markaa wixii shaqadii ay soo qabteen in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aanu kaluminin maantana sida la sheegay iskuulkii waxa weey sanadka deegaanka Roome helin deegaanka qorood Roome helin sanadka fiican ima helin eelkii waa maran yahay maadaama eelkii maran yahay oo eelka eeriyadan ugu mugweyn u yahay ama ugu biya badan leh uu yahay la waa laga guuray dadkii markaa wuxuu qabtay bari iyo markaa maartay saraar buu qabtay iyo cayn buu qabtay waa laga maqan yahay maanta waxa weeye iskuulkii wuu xirmayaa markaa cid kasta oo waxa weeye danaynaysa haday jaaliyad tahay iyo haday ganacsato tahay iyo haday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland tahay cid akan soo danaynaysa waxaan ku codsanaynaa oo si xushmad leh oo waxa weeyaan markaa maartay ehelnimo leh oo waxa weeyaan mas-uuliyad leh aan uga codsanaynaa maadaama 9 sanadood ay ku soo tabcayeen inaanu tacabkoodu lumin cid kasto ay qusayso inaanu tacabkoodu lumin waxa weeye maantana ay ka saaraan wixii ka dambeeyana insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inuu iskuulku isbixiyo sanadka maanta hadii marka laga saaro anigu ah Cabdullaahi Cabdi Axmed maamulaha dugsiga sare ee Qorolugud qabla kulli shayin ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mahadan la koobi karayn waan ku salliyayaa Nabi Maxamed sallallahu wa salaamuhu calayhi waan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah uga gudbinayaa golaha Suleemadow qurbajoogooda iyo qulqulchoogooda ganacsatada iyo waxgaradka kale iyo dhammaan inta halkan naga maqli doonta codkayga kala socda ama ka arkaya ama ka maqlaya waan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qaali ah u qiimo badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta kadib waxaan cod dheer halkan kaga soo jeedinayaa ama baaq iskuulkii sare ee Qorolugud aan ummadda maamulaha uga ahaa inuu xidhan yahay laga bilaabo hadda isagoo dhaqaale ahaan darteed xidhmay oo aan furmi karaynin sanad dugsiyeedkan hadda fooda inuugu soo hayay ee furmaya bishan 8-aad 2019 furmi doona August inaanu iskuulkaasi dib u furmi doonin haddii aanu helin gurmad iyo gargaar degdeg ah oo dhaqaalihii lagu furi lahaa ee uu ku socon lahaa sanadkan baaqaasan ugu horeysiinaya waa ay ugu xigtaa warbixinta dugsiga raggii iga horeeyay ee gudida waxbarashada iyo imaamkii magaalada iyo culimadii iyo waxgaradkii kale lahaaba sheegay waxaan kaliya ku soo koobayaa anigu hadalkaan halkan ummadda uga jeedinayo maanta laba qodob oo keliya ama laba su'aalood oo aan doonayo jawaabtooda la isweydiin karo aan doonayo su'aalahaas inay jawaab u noqoto labada qodob waxay yihiin qodobka koowaad ee aan doonayo inaan ka jawaabo waxay tahay in la isweydiiyo dadkii deegaanku meeye dadkii iskuulka lahaa meeye waalidiintii meeday waayo maxaa iskuulku xirmayaa in la isweydiiyo taa waan doonayaa inaan kaga jawaabo iskuulku wuxuu soo furmay sanadkii 2009-2010 hadda laga bilaa hadda laga soo gaaro 10 sanadood buu furan yahay waa 10 sanadood 2009-2010 buu ahaa foomkiisi ugu horeeyay ilaa hadda laga soo gaarayo 10 sanadood buu furan yahay dadka deegaanka iyo waxgaradkooda iyo culimadooda iyo maamulkoodu 10 sanadood ba iyaga soo waday iskuulka meel kasta hawla kaceen ama wasiir xukuumad ku jira ama jaaliyad wax ka mid a wax laga helo ama ganacsatada burco iyo hargeysa iyo Qorolugud joogaha laga qaado ama habeeleed ha lagu qaybsado waxa weeyaan iyaga hoggaanka ahay oo 10 sanadood ba iskuulka soo waday iskuulku iskuul dibad laga hagayay mu ahayn oo iskuul dawladi waday mu ahayn wuxuu ahaa
دادك ديگان كي يوح جرد كي سو اسكاشا داي مربا ميالك استبا سند كاها كوب بيگان سيك استبا هاو بحييني طوبان سندو دو حاكو بحيي لعاق كودو دو بقول كون او دولار ويو اسكول كا بشيبا كون دولار با ديباد نوغي سو قاريما يي لعاق اه مركا طوبان سندو دو بقول كون او دولار با ينقونيس لعاق تين تاليك ديگان كون بحيي وها يوح جرد كي ميشي تشوغة ayun ba baysu ahaa iyagu marka qaab ka saba meel ka saba ku beegeen taa waxaan doonayaa dadkii deegaanka maanta way iska soo xidhay oo farsamooyin badan oo la sameeyay darteed dhaqaalihii hoos u dhacay intii adduunka haysan adduunka ka baxay laftigeeda waxa weeyaan wixii oo dhan baa soo gaabtay marka maanta meel kale oo loo kaco ayaa sanad dugsiyadkan la garan waayay oo runtii si soo xidhay marka tabaqa nagu kaliftay taa weeyaan gurmadka marka halkan uga dalbanayno wagaradkii suulamadawneel ee joogan ba iyo cidi kale muslimiina la saacidaysaa ba inay gurmad iskuulkaasi saanu xilmin 10 sanadood soo socday tabaqa nagu kaliftay waa taa marka waxa weeyaan dadku 10 sanadood ba iyaga soo wadeeyaan kaga jawaabaya hadii la isweydiin lahaa dadkii deegaanka iyo waalidintiisa wax garadkii simeeya hadii la isweydiin lahaa taasan kaga jawaabaya su'aasha kale aan kaga jawaabayaan ka jawaabaya waxay tahay hadii la isweydiin lahaa baahida tan maxaa looga bixi waayay baahida tan muddada inta leeg maxaa looga bixi waayay sababta looga bixi waayay waxa weeyaan sida horeba loo sheegay iskuulka waxa mar walba joogay shan macallin waashimaan kharashaad kale xafiis biyo wax badan buu lahaa marka mar walba waxa ugu daraa laba macallin ugu yaraan ba mar walba boorami laga keenayo jaamiciyeena kuwaasoo dhiga maadooyin runtii aad adag oo fiisiga si xisaabi ay ka mid yihiin oo runtii dadka deegaanka jooga wax dhiga oo ka fargarayn kara ama tayayn kara ama ka bixi kara runtii laga waayay een macallinka maanta secondary dhiga ee maadooyinka waaweyn ee tayada leh dhiga ee gobolada jooga ee degmooyinka joogaana bishii $500 wax ka yar kuma shaqeeyo meel ka soo la tago marka iskuulku bil walba $1,000 buu u baahnaa ardayda tiradeedu ma badna oo had iyo goor may badnayn ardaydu tayay leedahay oo sida hore looga dhawaajiyay ardaydu had iyo goor waxay ka galaan dhibca ugu sareeya Soomaaliland ka galaan qaar baa Itoobiya hore uga soo qalin jiray caafimaad ku soo baxay hadda caafimaadka qoruulugta ka shaqeeya qaar baa hadda Itoobiya deeq waxbarasho u jooga qaar baa la rajaynayaa inay Turki imika deeq waxbarasho ugu baxaan qaar badan baa jaamacadaha Hargeysa iyo Burco ku jira tayo way leeyihiin laakiin tiradoodu ma badna kharashka yar ee ardada ka soo ururay waalidiintu intaa marka kari karayaana de waxa lagu daboolayay mar walba saddexda macallin ee deegaanka iyo weeshmaanka iyo muxuu ahaayay kharashaadka kale ee biyaha iyo laydhka iyo korontada ay ka mid yihiin iskuulku u baahan yahay iyo khadka kombiyuutarada u baahan yihiin intaas aan lagu daboolayay mar walba $1,000 baa loo baahnaa oo ay qaadanayeen macallimiinta jaamiciinta ay boorana ka yimid een waxaan doonayaa taana marka inaan sidaa u xaqiijiyo waxa laga yaabaa in la isweydiiyo dawladdu maxay iyadu qaybteedii meeday dawladda Soomaaliland macallinka lacagta ay siisaa had iyo goor ma gaaro $100 ba ma dhama markay ugu fiican yihiin $100 bay noqotaa hadday $100 noqoto ama ka yaraato mar badan 8 ahaan jirtay tii waxba kama dabooli karaan baahida meesha taala macallinka jaamiciga hadday $100 waxa la siiyaan waxa weeyaan baahidii waxba ka dabooli mayso marka waxaan doonayaa xogaha intii la isweydiin lahaa inaan cadeeyo talaan ku soo koobayaa iyo taladaan ku soo koobayaa waxay tahay iskuulka maanta haddaan gurmad helin halkaas uu ku xirmay waxaan codsanayaa in gurmad degdeg ah oo emergency kiisa la qaato oo iskuulka la badbaadiyo waxaan kaloo talo ku bixin lahaa iskuulku sanadkan ha laga saaro in badan baa lagu soo wadeeyo hal toosa maaha laakiin hal waare marka la doonayo iskuulka hal waare in loo helo wuxuu u baahan yahay maxay wuxuu u baahan yahay in la helo konton qof oo bishii $20 bixiya dabadeedna 10 sano 20 sano 30 sano sidoo ku shaqeyn kara ama 100 qof oo muxsiniin ah oo dadka deegaanka ka mid ah oo qurbajooga oo kuwa haysta 100 qof oo bishii qofba $10 bixiyo $1,000 buu bishii u baahan yahay $1,000 buu iskuulkaasi u badbaadi karaya sanado dheer u shaqeyn karaya ama uu u xirmi karaya bishii ah de in talabixinta taa aan ku darsanayaana waa taas waa aadan maxamed yuusuf ku magac dheer aadan raagis waxaan halkan ka jeedin inaa baaq ku saabsan dugsigii sare ee secretary musallule ee degmada qoralugud oo xaaladiisi qarka u saaran tahay inuu xidhmo
waxaan baaq u jeedinaynaa dhamaan cidda ay qusayso een haday tahay jahliyada sulmadow beesha sulbeelweynta sulmadow een ay ku noqon kala nool daafaha dalka dunida caalamka ee daafisa kala duwan iyo ganacsatada iyo qulqul joogta qurba joog iyo qulqul joogba een dhamaan qeylada dhaantaas aan u direynaa een iyo cidii kale muxsiniin ahaa ka soo qayb galaysay iyo een cid kasta oo waxa arintaa ka tari kartaa waxaan leenahay isku dugsiga sare muddo dhowr abu furnaa ee markii hore waxa dhisay een Ilaahay khayr siiye een Cabdalla Muuse Ducaale Cabdalla Muuse Lule ayaa dhismihiisa lahaa ee qaabka uu ku socday oo ku shaqeyn jirayna ee uu markii dambe ku shaqeynayna qayb libaax ba ka soo qaatay oo qayb libaax ba ka qaatay een waxa kale oo iyaguna qayb libaax ka qaatay jahliyada iyo oo qaabku u soconayo ka soo qaatay iyo hadii la ku reeyo ganacsata kalaba waxa ka qayb qaatay madaxdii dalka oo ugu horeeyay wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan oo uu ku xigay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo uu ku xigay Maxamed Kaahin Axmed oo dawladda imanka u dambeeya een wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan sanad buu bixiyay een Cali Mareexaana lamid buu ahaa ina Haashina waa ku dhawaa Maxamed Kaahina 6 bilood oo u dambeeyay xiritaankiisa noqonayay u dambeeyay baan ka codsanay uu bixiyay waxaan leenahay iskuulkii maanta cid kasto ka qayb qaadatay ba een waxaan aad uga soo qayb qaabstay ragii gudida ahaa haday jaqla tahay iyo haday Yuusufilka casa tahay Yuusuf Ibraahim Warsame cid kasto soo dadaasho ka soo qayb qaadatay ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markii hore furitaankiisa ka qayb qaadatay iyo qaabka ku soconayay maantana waxaan u sheegaynaa baaq u direnaa inuu iskiilku qarka u saaray inuu xirbe sekretarigi Cabdalla Muuse Lule Ducaale dhisay ee waxaan leenahay cid kasto ay qusayso iskuulka maanta loo soo gurmado gaar ahaan qeyla dhaanta waxaan u sii direnaa jahliyada beesha sulmadow ee ganacsatada beesha sulmadow tijaarta beesha sulmadow intaba waxaan u leenahay iskuulkii intaa ku soo tabcayseen wuu xirmayaa waxaan leenahay si degdeg ah hadaan bisha markay fasaxa bilba ka hadhay hadaan loo kicin dibad iyo guda loo kicin wuu xirmayaa iskuulkii waa qeyla dhaan waxaan leenahay laga soo gaaro cid kasto wax ka tar kartaa intii hore wax soo tartay ee halkaas soo gaarsiisayna waan u mahadnaqaynaa wixii dambana waxaan leenahay laga soo qayb qaato inta horena waxay naga mudan yihiin inaan u mahadnaqno ee halkaas soo gaarsiisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ha ugu cusleeyo een cidii maanta wax ku darsana soo dhana uu fadhiyaa waa xidmaya hadii marka la furo iskuulkii fasaxiisii bilba ka haray wax laaliyo wuxuu ku furmo oo loo haya ma jirto qeyla dhaan degdeg weeye waxaan leenahay fadhiga ha looga kaco ganacsatada gudaha ku jirtay qulqul joog ha kacdo kuwa een Hargeysa jooga ha kaceen een maxaan ku dhahnaayay madax iyo siyaasiyiin iyo nooc walba haddaan loo kicin iskuulka wuxuu xirmayaa mustaqbalkii inta lagu soo tabcayayna ee inta aanu soo sheegno dhabay ku soo tacabtayna wuu xirmayaa gaar ahaan waxaan leenahay Cabdalla Muuse Ducaale adeer Ilaahay khayr ku siiyo wax badan baad soo qabatay iskuulkana aad dhisay qaabku ku soconayay inay qayb libaax baad lahayd oo markasta aadan kugu soo qeylinaynay maantana wuu xirmayaa Ilaahay khayr ku siiyo waxaanu ku leenahay maantana tii aad ka qaadatay hore waa lagu xasuusan yahay deegaankaaga iyo dadkaagina waa kuu xasuusan yahay maantana tijaarkii degmada ka soo jeeda ugu qaalisanaa baa tahay maantana waxaanu ku leenahay magacaagii Allaha siyaadiyo wax badan oo horad qabatay waa dhistay adduunku ku soconayaad bixinaysay maantana wuu xirmayaa tacabkaaga iyo khasaaroobine maantana fadhiga ka kac adigana waan kaa rabnaa ciddii kale aad kaa kicin kartana kaa kici hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday tahay haddii alla ku reeyay ganacsataba adiga si gaar ah aad kula hadlaynaa insha allahu tacaala Ilaahay khayr ku siiyo ummadaadina wixii aad tartay way ku ogtahay wax badan baad qabatay maantana waa banjaro halkaas uu fadhiyaa fadhiga laga kaco qurba jooga beesha sulmada waan ku celcelinaynaa daafaha dunida kala jooga haddii iskuulka maanta inaga xirmo aayaheen iyo mustaqbalkeen ubadkeen iyo dadkeen iyo deegaankeen halkaas ku baabaaya fadhiga laga kaco si degdeg ah bishaasi markay dhamaato wuxuu ku furmo lama hayo gurmad degdeg ah iyo qeyla dhaan degdeg ah oo idinka baahanayo qeyla dhaan weeye arintaasi